wadamada caalamka ku yaala ayaa leh sharciyo kala duwan balse dalka istaga Imaaraadka Carabta ayaa leh sharci u diidaya dumarka ku nool wadankaasi inay fiiriyaan telefoonada saygooda ama ninkooda. dhawaan ay ahayd markii maxkamad ku taala wadankaasi istaga Imaaraadka Carabta ay soo rogtay sharci cusub kaas oo dumarka wadanka ku nool ka xakameynaya inay fiiriyaan isla markaana ay eegaan telefoonka saygooda. haweeney kasta ayaa laga mamnuucay inay akhriso qoraalada telefoonka ninkeeda iyadoo aan fasax ka haysanin isaga. dhawaan ayaa maxkamad ku taala magaalada Ras Al Khaimah ee dalka istaga Imaaraadka Carabta waxay xukun 3 bilood ku riday haweeney kadib markii ay fiirisay telefoonka saygeeda. haweenadaas oo aan magaceeda la shaacin ayaa la sheegay in ninkeeda oo jiifa ay la soo baxday telefoonkiisa kadibna ay isha marisay baraha bulshada uu isticmaalo iyadoo markii dambana telefoonkeeda ku dirsatay qaar kamid ah sawiradii ugu jiray. sayga u dhaxda gabadha ayaa dacwad ka dhana falka ay ku kacday xaaskiisa u gudbiyay saldhigga booliiska magaalada Ras Al Khaimah. arrintaas oo keentay in markii dambe gabadha loo horkeeno maxkamad ku taala wadankaasi. gabadha ayaa maxkamadda ka hor sheegtay in saygeeda uu markii hore siiyay nambar sireedka telefoonkiisa balse ay fiirisay isagoo aan fasax ka haysanin qoraalada uu ku adeegsaday baraha bulshada sida WhatsApp-ka iyo Facebook-ga. sharciga dalka istaga Imaaraadka Carabta ayaa dhigaya in bila fasax aadan akhrisan karin macluumaadka qof kale iyadoo ay xusid mudan tahay in xitaa waalidiintu aysan eegi karin macluumaadka carruurtooda bila fasax kol haddii ay gaaraan da'da qaangaarka. qanuunada Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale qaba qofkii ku xadgudba macluumaadka shakhsiyadeed ee qof kale uu mutaysan karo xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax lacageed oo dhan 150,000 oo lacagta dirhamka ee dalkaasi laga isticmaalo. dadka ku nool wadanka istaga Imaaraadka Carabta ayaa soo dhaweeyay sharcigan cusub ee ka dhaqan galay wadankaas kaas oo u diidaya in dumarka la qabo ay fiiriyaan telefoonada saygooda ama ninkooda.